شديدة وعنيه قاب كذا لو تجي تمهدا لركيو سيدا في أرح به السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل دعاء وناكسن مركل الفيديو عصب جنال وحباب فاميلي أنا وأم زين ما أنتوا حايدينها إن شاء الله وين عبيتان ير أو فضط أو سميسن كرتد وما شاء الله وحياة فربدن داو وأنكم هسنتين داو شدينا جنا سبسكرايب لايك شير كومنت كاكي لو بينا مركل إن شاء الله عبيتان كانوا حق سميسنينا إسباندس وأتقاين كلين ما شاء الله إسباندس بسنا وإسباندس كنا هستا waxaan ku haystaa 4 xabo isbaandhees ah marka insha Allah waxaan rabaa 4 xabo isbaandhees inaan ka sameeyo cabitaan waxaan ku daraanay insha Allah aan sokor iyo biyo ku darsanaa wax kale ma ku darsanaay laakiin hadii aad rabtid waxa ku darsan kartaa moos iyo cambi waxyaabo ku darsan kartaa laakiin aan wax kale mar baan ku dar isbaandhees iyo sokorta bisan rabaa waayo sokorta ilma rabaa inaan si ilma markii la siinayo laazim waa sokor in lagu daro because macaan ay rabaan laakiin adiga qof weyn hadii aad tahay waa cabi kartaa sokor la'aan isbaandheeska ما شاء الله داوين فربدن وليهاي وحياة فربدن وداويهاي حنونا بدن ولقداويها جرتو مركا إن شاء الله وصوفي قلنا واسكو صلابنا إن شاء الله في فاهمتي سويدين شا وصوفي قلنا واسكو صلابنا مركا أصحابي واكنا وصو جرجرت ما شاء الله صار وصو جرجرتي إن شاء الله وشيدنا وحاكلو ربعنا وكتر صدانية سكر قياستي دوايه يبير رأينا كشيدة هذا وحيرتي ذو كشيدة كرقعة وحاكو جري فيتامينات وتربدنا كجري ما شاء الله أنا سوق وبكرن وأفرح أبو إسبانديس وحنا نسميه المها حتى هدي آذن أودن إن أشيدت أو شيدت عاد كجارو يسوع وعاد سمين كرتا وقبني صاب وجوا وفي قيسة سنة وجرتنا سحنا أو شو واسينه because المها ما دوين بدن الماء أنفعه كجرو يعني إن شاء الله هنا اللي سكوا قاعد بارك يعني الله دايم العانين واسو الشيدين أو سكوا صلابنا ما شاء الله تبارك الله عبتان كين إسبانديس كين سان وصالح وجدين ما شاء الله آذن وفي عينها عندنا كل آذن وجعل هاي هل كان جرافن وينو ما شاء الله عبتان روسيا كانوا مع بدن ونقضي مركا عبتان كان مركم حفا إذا ليه هواي حاكو جرى فيتامين بدن وحاكو جرى B1 B2 B6 مغنيسيوم كالسيوم أكو جرتو مركا كالسيوم كم حيو في عندها كالسيوم كم حيو في عندها لفها الكهرباء سيمبري أنا كنا حنون اللغة lafo dhan aan xanuun ogtihiin ilkihiina waxa ilka xanuun naga dhamaado marka ilkaha u fiican tahay calciumka lafahana u fiican tahay marka ilmaha yaryarka waxa sameynaysaa waa siinaysaa maalin walba hadii awoodid xitaa hadii aadan asu cabitaan xitaa aadan awoodin oo ka gaari weysid waxa sameynaysaa xabadad qabanaysaa oo u fiiqaysaa meel ugu shaqo cunaa leedahay insha Allah aad ugu faa'iidaan waxa kale loo cunaa in dadkoodna xanuunka qabo waxa kale cuni karo in dadka dhiig karka qabo way cunayaan hadii aad rabtid waxa ku darsan kartaa markaad shiidays waxa ku darsan kartaa cambo ama jabmoos ah iyo liin saas sameyn kartaa marka isbaandheeskan waxa fiican simple inuu yahay mid bisil kaas bisil aan aad u macaan badan aan cabitaanada jecelahay ku jiraan mar walba waxa ilmeygu u sameeyo in idin la wadaaga aan waajibiga saaran yahay marka waxa la rabaa in ilmihiina waxyaabo asiinaysan cabitaanada asiinaysan ay yihiin cabitaan la hubay waxa kale oo fiican qudaarta marka ay soo gadin waxay soo maraysaa fara badan ay soo maraysaa marka waxa laga rabaa inaad qudaarta si fiican u dhaqid marka nadiifisid kadib hadii aad mujarjaraysid aad siisid hadii aad shiidanaysid aad siisid laazim waxa qudaarta inaad horta si fiican u nadiifisid kadib aad ilmaha siisatid cabitaanada dabiiciga wax ka fiican ma lahan cabitaan la soo dhoodhoobay oo caag lagu soo shubay ama bac lagu soo xiray ma fiicno cabitaanka adiga gurigaaga saan aad u sameysad wax ka fiican ma lahan cabitaanka waxa sameynaysaa marka shiidad waa shaandheynaysa hadan waa soo shaandheey shaandhada gelina qashinka dhan wax dhan ka miiraysa ma sha Allah saana ilmo siisanaysa kan had stroga di ilmaha strogis loo geliyo ya faya ku tahay ma sha Allah ani waxaan siisanaa ilmo فانتين أملينا أنا كل جهدي عمل هاي سكر مقدر صليهن لكن هدي عن المسينة وحاسمين كرتها سكرت وأسكدها في كرتها هدي تبني باس سكرت أكو درجة ما لبوق بدلن كرتها لكن المهم تلصينا وأكتين المها سكر الآن وحمل على سكر الآن تنكادي عين ما أنا اللي رب سكرت إن حد كبح إن أو قدرت لكن حال سكر ير أو قياس إن المسيسيب سكرت التراد هذا عارف ما لها المفيعنه marka insha Allah cabitaan kan ilmaha aad u anfaca aad u caawina because maanta dhan cunug yar uu dheela wuxuu dhacaa joog badan gaareyso
marka lafiis maasha Allah calciumka uu fiican yahay caanaha iyo kamba calcium ku jiro calciumka waxyaabaha laga helay inay kamid yihiin ilmaha cunugga ka caana cabis badan oo calcium fiican yahay ilmo waxaad arkaysaa maalinta 12 caana waxba cadeeninba tan kale waxaa la rabaa ilmaha in la siiyo cabitaano biyo cad la siiyo in because inuu jirkiisa nadiif noqdo fiican kiliyihiisa kaada badan ilmaha u fiican tahay marka cabitaano iyo waxaas ilmaha la siiyo maalmaha weekendiga ay joogan cabitaano san loo shiido qudaar kale loo shiido cabitaano kale ay ku jiraan meesheeda cabitaanada loo shiido adinka dadku waaweyn hooyooyinkan waxaa laga rabaa maadaama maanta 12 ilmo ee daba socoto oo maxay wax cunisteeda inay yartaa laga yaabaa marka saadan u lafa jabin oo lafahaaga aysan damage u gaarin waxaa muhiim inaad heshid wax calcium leh calcium wax la ku heli kartaa marka waa in aad raasatid cabitaanada calciumka laga helo waa in aad raasatid cuntooyinka calciumka laga helo laakiin maanta hadii aad dhahdo ilmo yaraan daba soconaa ilmo yaraan daba ordaa halkii mar aad cunaysin yihiin waxaaga wax yar hal mar aad cunto waxa aad cunaysin yihiin wax yar adigoon waqtigaada gaarin aad dhacaysaa marka saysan saas u dhicin waxaa sameynaysa waxyaabaha lafihiina dhisaayo cuna waxyaabaha lafihiina dhisaayo caba waxyaabaha jirkiina caafimaadku oo quruxdu mar walba insha Allah taas ay fiican anna mar walba idin kula taliya waxyaabaha kiimikada yani cabitaanada caagada ku jiro waxyaabaha kale ma fiicno fruitska xitaa markii oo fruit aad soo gadanaysin fruitka suuqada lagu soo diyaariyo soo gadanina soo gata inta fruit caashaqdeen oo meel inta la isku shubo la diyaariyo soo gata gurigeena ku diyaarsada weel ka shaqta maasha Allah kaasaan ogtahay nadaafadiisa u dhaqata xaaladiisa ogtahay laakiin ilmahana ha iska siinina cabitaanada jidadku lagu gadaayo mar walba u shiita caafimaadka wuxuu ku jiraa waxa gurigaada ku nadiifsatay oo ku nidaamsatay ogtahay xaaladda ay ku sugan yihiin marka insha Allah khayr iyo baraka idin rajaynahay tan kale walaalayaal like-tiin ma arkay like-ta waa ka jiifateen insha Allah like-ta ha leega soo dhiso subscribe insha Allah saaxiibadiina la share gareeya insha Allah cabitaanadana waa idin soo badina cabitaano badan ahaya oo insha Allah idin soo sameeyna cabitaankaana waxa la hooyada u shaaci kartaa hooyada uurka la cabi karto qofku waa yeelka cabi karo tan oo dhiikarka qofka dhiikarka qaba cabi karo dadka wadna xanuunka qabo way cabi karaan dadka wadna xanuunka qaba aad u fiican yahay waxa jiro magaalooyin badan oo dunida ka tirsan oo qofka wadna xanuunka qabo badana waxyaabahan uu isticmaalo waxyaabaha dabiiciga oo isticmaalay kamid tahay cabitaanka isbaandheeska marka isbaandheeska aan la yareysan anagu wadankeena nimca taalo waxyaabo far badan la helaa dadka Soomaaliya waxyaabo far badan oo waxay helaan qudaar far badan qudaar fresh ah helaysa oo marka la soo jaray oo maasha Allah marka qudaarta aan u heleen walaalayaal oo uga faa'iideysan oo ilmaheena uga faa'iideen oo nafsadeena uga faa'iideeno qudaarta dee raqiis tahay oo helaysid oo wixii ay helaysid laakiin aadan ka faa'iideysanin waa shido marka isku daya wax walba inaad ka faa'iideysatiin wixii waji la marna leedii soo bandhig ka faa'iideysta wixii la cabaayo tan kale ilmaha inay leeyahay waxa fiican jadwal inuu ku leeyahay cunuga jadwalkaas oo jadwalka cuntada jadwalka cabida inuu ku leeyahay laakiin ma ahan in maxaystod yaano hay'ada ay noqoto marka insha Allah mar walbana waxa fiican ilmaha caafimaadkiisa because maanta hadii ahooy tahay ilmaha marka uu ka jiro ogta shidada iyo barbalanka ay maraysan marka intaysan taas dhicin oo ilmahaaga asigoo yar oo 5 jir iyo 10 jir lagu dhihi lahaa okay calciumkiis everyone marka hospitalka geesid waxa kaaga fiican marka hore inaad guriga ku dhistid oo calciumkiis iyo wixiisa maasha Allah ku dhisatid saasana ku qurux badan ilmahana mar walba waa aragti way dheelayaan banooni dheelayaan way dhacaan way istaagayaan saa cunuga maanta 10 jeer dhaco wuxuu u baahan yahay wax oo maxay tahay markuu guriga yimaado wax kaalmaati ah oo caawiyo oo lafihiis u dhiso oo maasha Allah uga dhigo marka cabitaankan siiya ilmaha banaanka la ogolaado qorraxda inay ku dhacdo cunuga inuu dheelo oo qorraxda ku dhacdan aad u fiican tahay maalintii haduu cunuga saacad ama 2 saacadood oo banaanka hawada arkan aad u fiican tahay ilmaha guri kaliya lagu celinin qorraxda waxa laga helaa calcium qorraxda aad u fiican tahay marka ilmaha qorraxda wax yar loo ogolaado saacad ama 2 saacadood inay banaanka ku dheelaan qorraxda in la fadhiisto ma aha laakiin laazim cunuga markuu dheelo oo ordo maasha Allah lafiisana u fiican tahay marka insha Allah cabitaankan hamogaanin waxaan ku cabitaan maasha Allah waa isku qaqabo waay martii hadii ku imaanaysa xitaa 5 daqiiqo oo soo tuur kartaa aan cabitaanada aan jeclo oo maasha Allah gurigeyga aan laga weynoon kamid yahay isbaandheeska marka insha Allah way khayr baraka idin rajeena jannak subscribe like share comment saaxiibadina la wadaaga insha Allah sheekooyinka iyo wax badan aan idin soo wada qisooyin badan waan idin sheegay Instagram-kay wuu buuxaa waxa ku jira because dad talooyin far badan rabo oo qisooyin iyo soo gudbiyay marka insha Allah waa idin soo gudbin doona haduu alla yiraahdo
وهكذا meelaha kusii tuurtuura hadduu alla idma share gareeya saaxiibadiina la wadaaga familigiina la wadaaga insha allahu qofkii raba inuu ila soo xiriiro wuxuu ila soo xiriiri karaa instagramkayga meeshaan kusoo qoraa iyo facebookgayga aniga facebook waa kusoo qoraa meesha ma qariyo facebookgayga meeshaan kusoo qoraa marka facebookaas igala soo xiriira insha allah qofki tali tusaale u baahan waxyaabo badan oo timaha waa idiin soo wadaa face waa idiin soo wadaa body waa idiin soo wadaa maasha allah waxaa idiin soo wadaa kareemo cajiib ah maasha allah bodyga ah hadduu alla yiraahdo saliid fiican oo aniga gurigayga aan ku sameysanayo oo wax fudud aan ka sameysanayo insha allah waa idiin soo wadaa saliidaas ma ka hor dhaca insha allah maalintaas sameeyna arki doontiin hadda insha allah waa idin salaamahay asxaabe khayr iyo barak insha allah subscribe ta iloobina like ta share ta commentiga insha allah bye